kusoo dhawaada home buy meherada home buy oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka ayaa qayb cusub waxay ka dhaafurtay magaalada Hargeysa gaar ahaan agagaarka garoonka basketka ee Timcade waxaana ay macaamiisheeda iyo bulshada Soomaaliland ugu bushaareysay inay u sameeyay qiimo dhimis balaadhan muddada kooban ee ka hadhay maalinta ciida waxaan doonayaa inaan macaamiisheeda dhamaan ugu bishaareeyo inaan idin furnay meherad cusub طبعا هون باي معاميش هروه وتقاني هرقي سنة إن بدون كل شرتي حتى واحد يدين فرن برانش عصب كاسية ودو كرون كباس كل عيارتي معدة أما سيدات أكتين دبر كدم بقى بلشر أمر فوقه وحن دوري أنا اللي ديكو بشهر يوم مناسبة تم هرات عصب أو جد طبعا كعشر رمضان هراي أنا اللي دين سبعين قيمة ديمس آد وبلارن تاسيو هدا واحد اللي ديكه ثابتو سروال ك طبعا دولار وكلية لقاسينا يا سروال ك تد كوين يدل يردا شارك كسيدو كله سيدات دولار بلقاسينا يا garamada raqabada leh ay boolada loo yaqaan iyagana waxa laga siinayaa $8 oo kaliya garanka t-shirtka ah ama aan raqabada lahayn isna waxa laga siinayaa $5 waxaan rajaynayaa inad qiimo aad u macquul ah ku adeegid noontaan oo dhamaantin idin farax kaliya qiimahaas oo ka wada jira dhamaan branchyada aan ku leenahay magaalada Hargeysa sida tanan hadda joogno ee u dhow dhaqtarka weyn dabadiisa branchka cusub ee idin ka furay Timcade iyo branch aan ku leenahay oo saddexaad oo calaamada ah moolka Guriyasamo iyo waliba branchka aan boor ma ku leenahay waxaan idin rajaynayaa dhamaantiin inaad ka faa'iideysan doontaan diskoonkaas ciid wanaagsan soo dhawaada dhamaantiin 10 ciisha hore inaad nala farxdaan ba rajaynayaa in waxaan joogaa carwadii home buy in kulli dhar qiimo badan ba yaala aad iyo aadna waan ugu mahadnahay waxa weeye waa dhar Bangladesh ah tayadoodu aad u fiican tahay kulli qiimo macquulna iyo soo dhawayn waan kula kulanay aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay ta insha Allah billahi kariim ha lagu soo yaaco halkana war hayo macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba hadii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys hadii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xirmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadina dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xirmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah